sarkaalkii diiday amarka madaxweynihiisa iyadoo oo dagaal lagu jiro mujaahid hoodo ku leh hawlgallada guuleysta iyo qorshaha ciidan soo majeestay hal adag oo u soo huray naftiisa waxa ay maanta jamhuuriyadda Soomaaliland tahay maxaynu ku ogaan karnaa dhacdooyinka cajiibka ah ee ku duugan taariikh nololeedka jeneraal maxamed xasan cabdullaahi jiriif oo allaha u naxariistay aas qaran loogu sameeyey magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland warbixinteennan ayaynu ku soo koobayn allaha u naxariistay jeneraal jiriif ayaa waxa uu ku dhashay magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isagoo waxbarashada hoosena ku soo qaatay degmada tagwa jaale oo ka tirsan gobolka maroodi jeex 1977-kii ayaa waxa uu ku biiray ciidamadii militariga ahaa ee dowladda Siyaad Barre. Raggii ay ku wada biireen xilligaasi ciidankana waxaa ka mid ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iminka talada Soomaaliland haya, iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Jeneraal Jiriif ayaa waxa uu noqday saraakiishii da'da yarayd xilligaasi ee firfircoonida iyo aqoonta dheeraadka la soo baxay. waxaana uu waxbarasho u tegey dalka Ruushka oo xilligaasi midowgii Soofiyeed hogaaminayay. Hase yeeshee waxa uu noqday saraakiishii wadcaraha ka muujiyey diriirtii dhex martay dalkii Soomaaliyeed iyo waddanka Itoobiya. Halkaasi uu hogaaminayay guutooyin ka tirsan ciidamadii Soomaaliyeed. Dagaalkii 77 markii uu dhammaadayna, diriirtii 77 markii laga soo jeestay, Jeneraal Jiriif ayaa waxa uu noqday hoggaanka dhismaha ee ciidankii militariga ah. 1984-kii ayaa xabsiga loo taxaabay Jeneraal Jiriif iyo saraakiil kale, kuwaasi oo qayb ka noqday cadaadiskii iyo sidoo kale culaysyadii lagu hayay gobolladii la midoobay waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee 1987-kii ayaa la sii daayay Jeneraal Maxamed Xasan Cabdullaahi Jiriif. Intaasi kadibna waxa uu si rasmi ah ugu biiray jabhadii SNM oo kasoo horjeeday tacadiyada waqtigaasi lagu hayay gobollada Soomaaliland, sidoo kalena ka dhanahay taliskii militariga ahaa ee Siyaad Barre oo markaasi geyiga Soomaaliyeed ka talinayay. Waxana uu galay ubucdii diriirtaasi isaga oo guulo wax ku oolana kasoo hooyay, waxana uu Jeneraal Jiriif hogaaminayay guutadii sagaalaad oo ahayd tan ugu guulaha iyo sidoo kale halista badan ee xoraysay Soomaaliland. waxaana uu ka hawlgeli jiray deegaamada xeebaha oo ahaa meelaha ugu muhiimsan ee ay bartilmaameedsanaysay jabhadii SN. waxaana ka marakacay haladaygiisa iyo hoodadiisa sarkaalka kan saraakiishii kasoo horjeeday xilligaasi ee ka tirsanaa ciidamadii dowladdii Siyaad Barre oo ay iskaga soo horjeedeen xeebaha galbeed ee Soomaaliland. Jeneraal Jiriif ayaa noqday taliyihii booliis ee ugu horreeyay ee ay Soomaaliland yeelato, isaga oo dib u dhis ku sameeyay ciidanka nabadgelyada ee waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ka jira. Jeneraal Jiriif ayaa ugu dambeyntii waxa uu noqday taliyaha ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Allaha u naxariistay waxana uu guulo badan oo isdaba jooga kasoo hooyay sooxdimaha bariga ee ay Soomaaliland rabtay tan iyo markii ay xorriyadeeda lasoo noqotay in la soo xiro. Jeneraal Jiriif oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka dhigay taliyaha ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Jeneraal Jiriif ayaa lagu xasuustaa inuu amarka madaxweynaha diiday diriir dhex maraysay qaybo ka mid ah huwanta waqtigan xaadirka ah la ascaanood ku sugan iyo sida oo kale ciidamada militariga oo ka dhacday Kalshaale. Madaxweynaha ayaana ku amray inuu ciidanka dib u soo qaado, hase yeeshee intuu xidhiidhadii baktiistay ayaa uu guulo wax ku oola kasoo hooyay, waxaana uu gudaha u galay magaalada Buu Hoodle iyada oo astaamo lagu xasuustaa ay ilaa iyo hadda ka dhisan yihiin magaalada Buu Hoodle ee gobolka Togdheer ka tirsan. Allaha u naxariistay habeenimadii xalay ahayd ayuu ku geeriyooday Jeneraal Jiriif magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, waxaana aas qaran loogu sameeyey maanta isla magaalada Hargeysa.